بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وعن ولك سنة خيارتنا داونا ساي ميل كستو جوتان هل كان وحرم تكوبا دي تلفيشن كعالمي غاي ستار تي في كله يهي قدها مقالة دهار جيسا يا حاسمة دادل كسومالي لان وحانا لسو غاريا من تان ويدي سو قد بيجيرنا وروحان ويدين كايني أرلادا سومالي دو دكتو مندقة دا جيس كافريكا يقودهان بعالم كا او وقتی حاضر کنی سی توسعه داد و تان شاشه ده تلفیشن که عالمی گیستار تی وی حرمتی سجوده مقاله ده هر گیسه آنی کنم و حنای حرید محمد کوسر خدا بده و جو وین الورکی یک صاحب یال وقتی حاضر کن کد اون دون تانه و حاو جو وین سياسي عبد الله جامع عثمان او كمي دا قد دا قبان قابضا حسك مالين تقراني سيديد يتومن كمي ايا وحاو كو باقي ان مالين تاسي سيديد لو دايو waxaa la bilaabay hawlgalti loogu dhisaayo wadada deegaanka Tukarad taasi oo waxyeelo dhinaca dhismihii ka soo gaaray roobabkii ka dhacay dalka isu duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Saraar ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobeen xuska maalinta qaran ee 18ka May oo gobolkaasi heerana waxa gaaray wafdi ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wararka dhinaca caalamka ugu waaweyn ee saaxiibayaal daawantoodana waxa ka mid ah dawladda waddankaasi Mareykanka ayaa waxa ay cabasho ka muujisay ciidamada waddanka Shiinaha ee ku sugan dawladda waddanka Djibouti taasi oo ay ku eedeeyeen inay shucaac ku furaan duuliyayaasha Mareykanka shirkadda dhinaca baraha bulshada ee loo yaqaan Twitter ayaa waxa ay fariin u dirtay 330 milyan oo ka mid ah ciwaanada dadka isticmaala shirkadaasi dadada ajiibka ay daawada yaal warkayga ku daawan doontaana waxa ay tahay cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday Mareykanka dhinaca hawada ee ugu mashquulka badan ee caalamka Mareykaasi muxuu yahay intu warkayga socdaa yeed kaga bogan doontaan Akadeemiyada abaalmarinta ee loo yaqaan Nobel Peace Prize ayaa waxa ay maanta shaacisay cid ku guuleysatay abaalmarinta sanadlaha ee ay bixiso akhyaartan daawana saayintaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa intaan ku guda jirno xilli tabinteena wareed haatan ku soo dhawaada qadar xayisiisa